uu og yahay inuu taagan yahay halka la yidhi waquuluu qawlan sadiida, uu aqoonteedii kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga uu leeyahay halka ayaa xagga midoobu beedhan uu odhan lahaa. Ma iminka intaan halkaa fadhiyey ninka waddanka doonaya inuu gubeeyar saleemangaal la yidhaahdo waxa uu ka lahaa iminka meesha war annagu maxaanu garanaynaa waxaan uu iska gubanaysaa ee orduu nagala taga. Waa kaa kaynu wuxuu dhiibanay sababtoo ah waxa uu ka maran yahay taqwallaahi subxaanahu wa tacaala. Barta diintiinna ku dhaqma ilaahay waxaan idinka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu ilaahay idinku barakeeyo kitaabka qur-aanka aad barateen, inuu ilaahay idin sahlo inaydu barataan macrifadiisa, sii bartaan u noqotaan mujtamacan aynu ku noqonahay, mujtamac lafdhabar u ah. Waxaana u baarigayaa mas-uuliyiintii iyo macalimiintii iyo dadkii ka shaqaynayay ragiyo dumarba ee ummadkaas soo saaray. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه، اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم، اللهم ربنا اتنا انفسنا تقواها وزكيها انت بها مسكها الى يا ذا الحيل.